وبعد إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما مضى رئيس مالا وحال قولي شنية مدام تهي مناصبة دي استديو تمن كمي، اللهم صل على سيدنا محمد مال انت كوني ستاقش مريد سمالا إني رنتي وصوبحا وينيان موتيان يعني وحوي وحاي رنتي دوني يعني موتيان آدي آدي عليس صاران إن بلمسك يم هرضا هي تتكا آدي آدي غمو قطو إني كرو قاضا وحكالو رنتي لغم مرماني إني أفوشك نادان نبتكليدا وحبضاً أي إلاليان ونقلقا قورناني آدي آدو إلاليان وحكالو لغم مرمان إن هنتي أخلاق دي إسلام كلا إلاليو ويدو لوينين إيو وما لنتا سقيمه إذا الله سمين إيو حتى نعي التحيين وحي لهي نو دي دي نسك إلالينو وطمر كناي إسلاليان رقناي إسلاليان أي لغم مرمان توني در هنتي وين شعور كين وحن دوني نير ربيتان كومده الله شيخو خطبة ضمانته على قصة تفقد أحوال المسلمين جمعيه هراء هلك وحيقو يميد قلوين خير بدر ودن يرى وضيال أي كتران وحيك عبني حافظة وآذى الله إلى هذا مساجد كوية الله والحمد لله لسمه سقروح بدن يهي لكن شنقضوا أي توشي كقاطي أو إلا أفر بقولو متر أو إسكويرة تدكي كل ولا أي مسجد لأيهين مدائم بدن نأو صداح مساجد كاسي جمعه إلا جمعهن الحمد لله إلى هوحي نوفذ دين إنو لكذي صارنو لكن waxaan ka sameeyay khutbada maanta sababta keentay inaan ka hadlo in arrimaha muslimiinta ee dadka jilicsan laga warhayo masaajidkaas sabab u ah hargeysa maanta ogtihiin tartanka loogu jiro aniga ayaa guri dheer dhistay iyo aniga ayaa gurigu 8 sanadood uu socday iyo aniga ayaa fadhi $3,000 gurigeyga u yaala iyo aniga 7 cruiser leh iyo aniga ayaa iyo aniga ah ayaa waxa ka jira oo mid inay 300,000 ay ku nool yihiin in magaalada gudaheeda ay dhacdo in la helo dad badan oo muslimiin ah inay waayaan goob ay ku cibaadeystaan muddo iyadoo awoodeenu wax badan ay qaban karayso wa ficlan wax badan laga sheekeyo oo TV-yadeena yani kelimatun barraqa amaan badan subhanallah wala nusaki ala allah ahad in dhulka la casiyey in dhilka la madoobeeyey in magratay dadku ay wada jannaysan yihiin ayaa in badan aynu ku aragnaa iyada oo dad badani ereyo badan hablo badan inamo badan waqti badan uu ku lumay ammaan ma ansala allahu biha min sultaan masaafadaasi masaajidkaas ku yaallo oo aan fogeyn marka masaajidkeenu loo eego isla marka laga dhaqaaqo xudunta magaalada oo geerishwaadan inta weyno jira aynu arkayno aanay ahayn meel fog ayaa arrimo badani marka aad isu geyso aanay isu kaa qabanayn si xaaladaha jira aynu wax uga ogaano oo ay tahay waxaa khudbada jimcaha loo sameeyey oo ay tahay waxa loo sameeyey inaynu rabadaantii isu nimaadno oo ay tahay waxa loo sameeyey sannadkii mar muslimiintu inay xajka iskugu yimaadaan oo intaasiba ay tahay muhiimad khaasa ayaa dhacdooyin u baahan in lafteyda aan xusuusiyo
kuwa talada hayana aan xusuusiyo idinkana aan idin tilmaamo ayaan tilmaami doonaa. Al-Khadiib Abi Saalix Al-Ghaffaari waxa uu ka warramay wuxuu koonaha magaalada ayaa Cumar bin Khattaab radiyallahu anhu ayaa wuxuu tagi jiray oo uu ku ogaa qof uu ka warhayn jiray. Dabeeto maalintii dambe waa qof aad u jilicsan oo indhala oo koonaha magaalada ku nool. Waqtiyada uu yimaada waa waqtiyada aan dadka socodkoodu yar yahay ee aan la ogaanin qofku, aan la kala garan qofka halkaa maraya ma Cumar baa ma Cali baa ma Cusmaan baa ayaa ay ahayd. Dhowr cisho ayaa wuxuu arkay iyadoo nin ka khayr badani uu uga soo horreeyey oo islaantii loo hagaajiyey oo gurigeedii laga shaqeeyey oo wax allaaliya wixii ay u baahnayd loo qabtay buu arkay. Waficlan Cumar bin Khattaab radiyallahu canhu ayaa wuxuu yidhi maanta gobolku marka uu dhaco halkaa u fadhiisa buu yidhi, bal ciddankaaga soo horraynaysa khayrkii, shaqadii yareedeed ilaahay ugu dhowaanaysay, maanta waaye cidda la casuumaa, waaye cidda waxa weeye loo yeedhaa, waaye cidda la dhegaystaa, waaye subxaanallah, bal waxaynu doonaynaa in aynu masaajidkeenna maanta fadhidaan 14,580 dollar baa lagu gogolay sanadkii hore, subxaanallah. Waficlan maanu ku gogolleen haddaanu isleenahay masaajido dhakadu ay la yihiin baa jira oo dee kuwaasaanu gelin lahayn, waayo masaajidkaasiiba keynta u baahna waa 2,000 dollar marka laysu wada geeyo macaasiligiisa isagoo 12 iyo 12 mitir oo isku weera ah. Cumar habeenka waxay la ahayd nin gobol u dhacay oo safaqaadka maanta Wall Streetka lagu tartamo dee yacni tirooyinka qaarkood subxaanallah aad soronayso oo nin balaha arqaabtaasi mid jira maah, subxaanallah. Berigi dhaweytay aan cimrada tegay ayaa jariired baan soo qaatay mashaariicu Maka la yidhaahdo oo ilaa 12 page, waxaa ku qoran bejka koowaad mashruucaasi waxaa lagu bixiyey 900 bilyan oo dollar baa ku qoran, subxaanallah. 900 bilyan ayaa mashruuc, subxaanallah, waa mashruuc yar oo la fulinayo oo Maka laga fulinayo. 1,000 bilyan ayaa 3 bilyan ay ka dhibayay. Waa waxyaalaha triliyankiiyo waxaynaan garanayn. Dee mararka qaarkood tirooyinka qaarkood waxaad is odhanaysaa yacni waxa weeye waa arqaam khayaaliya, maaha riyaalaad, waa yacni ma garatay, waa dollaraat weeye. 1,000 bilyan, subxaanallah, intay duni ka bedeli karta, intay qaban karta. Tirada maanta muslimiinta ah ee 1,400,000,000 1,980,000 lagu sheegay oo intii gaaladu ay noo sheegtay, waficlan muslimiintu waa ka badan yihiin oo ay idhaahdaan waa quarter dunida muslimi, dunida oo dhan muslimiintu. Haddii maanta loo qaybin lahaa fuqarada muslimiinta ah, malaha qarni bay ku filnaan lahayd lacagtaasi, subxaanallah. Yani lacagta marka arqaamteeda aynu eegno, Cumar bin Khattaab radiyallahu canhu maxaad ka tiigsan taasi? Teeni baynu ka hadlayna maanta, innaga gudaheenni baa ka hadlayna, Hargeysa gudaheed. Dadna ma garatay waa maxay maanta arqaamta iyo guryahooda iyo noloshooda iyo siday u fikirayaan
maxaa maskaxdooda ku jira dadka qaarkood, maxaase ka jira magaalada gudaheeda oo aynu si waaqiciya oo la taaban karo aynu u taagannahay. Baarakallahu fiikum. Ficlan cumar wuxuu arkay ninkii buu dabagalay, ninkaasi waa hilaaban yahay, lama arko wejigiisa, meeshii buu galay islaantii buu waa islaan indhala oo yuururta oo aan yacnii kallatun calaa mawlaaha, macnaheedu waxa weeye ab iyo isir aan cidna ku abtirsanayn oo aan ehel lahayn oo halkaa cidladaa fadhida. Waa u hagaajiyey, wuu dhammeeyey dabeeto, ninkii buu dabagalay. Markaasa wuu daba socday, wuu daba socday, marka hore dee waa hilaaban yahay. Markaasuu soo jeediyey cumar bin khataab radia allaahu canhu, waaba abuubakr bin abi quxaaf, waana khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa isagaa khaliifkii ah, shaw ninkan ka soo horeeya ee shaqadii yareed ee uu haystay qabsaday, ee arkay in shaqo uu leeyahay lahaye, ee isli adiguna ninkan uga horee, waa abuubakr bin abi quxaafa subxaana allah. Kaana caaliman wa kaana taajiran wa kaana raxiiban wa kaana waduudan wa kaana maada wa kaana maada. Bani aadam sifo uu leeyahay oo aanu lahayn ma jiro. Abuubakr wuxuu lahaa nin dadka aada u kala yaqaana, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wasiirkiisii koowaad qabaa'ilka. Marka uu la kulmayo nin aanu awowgiisa saddexaad sheegayn ma jiro, leanno dadku way soo islaamayaan, rasuulkay u imanayaan, qabaa'ilku waa kala dhaqan, waa kala yacni waxa weeye caadaad. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaanay u iman buu odhan jiray, waa qabiilatu bani fulaan yaa rasuulallah, dhaqankooda waa sidaasi, hebel baa u taliya. Marka ay u yimaadaanna qofka hadlaya ayuu u sheegi jiray, waa hebel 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 weeye, afartiisa mabacga waa sheegi jiray. Walidaalik kana yusamaana saaban, wuxuu ahaa ninka qabaa'ilka carbeed ugu yaqaana ayuu ahaa Abuubakr bin Abi Quxaaf. Marka wuxuu ahaa nin lagu ururo. Ninka ku yidhaahda miyaanad ahayn Muxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib bin Haashim bin Cabdi Munaaf, ya subxaana allah. Ninka afarta magac sheega, ee ilaa magacaagii afraad ee awowgaa sheega, ee sidaa kuu garanaya ilaa awowgaa, waa ka gedisan yahay kama garatay Muxamed uun kuu yaqaana, subxaana allah. Walidaalika Abuubakr sidaasuu ahaa radiallahu canhu. Wa kaana daaliinin, waxaanu ahaa dadkii garanayay mas-uuliyadda saaran. Baarakallahu fiikum. Laa ta'maranna cala ithnayn wa hadaa badara alghafaal. Kursiga la isku dilayo, abadar alghafaari rasuulku waa u yeedhay, wuxuu yidhi abadar innaka daciifun wa innaha amaana wa innaha khisyun wa nadaama fi yowm alqiyaama. Abu darrow, waan ku jecelahay, laa ta'maranna cala ithnayn, adigu laba haw talinin buu yidhi, weliga haw dhowaanin laba taladood. Innaka daciifun wa innaha amaana, waayo mas-uuliyaddu ya nin itaal daran baa tahay, waana amaano culus weyn. Xadiiskii muxuu ahaa? Maa min mas-uulin aw mas-uuli casharatin aw kamaa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa wa yuqaadu yowma alqiyaamati laa yafukuhu ilaa cadlu. Ninka tobanka mas-uula isaga oo xidhxidhan baa ilaahay la horgeynaya qiyaamaha, tobankaasi oo cadaaladoodii la hubsado mooyaane cid furfuri kartaa ma jirto, subxaanallah. Waxaa maanta tolaayey geelaygii baa la qaadayey, maxay taasoo wada oodatay? Laqad atcabta man bacdaka ya Abuubakr.
ma adigoo maanta khaliifkii muslimiinta, ma adigo oo maanta muslimiinta ugu fadli badan, ayaa islaan indhala oo magaalada kooleheeda ku jirta. Subxaanallah, waxaynu lacag maanta kala sarifayno, ayaa masaajid intaasoo kun oo qof oo muslimiini ay u cadilan yihiin magaalada bartankeeda. سبحان الله. وأخرج أبو يعلى في الحلية عن الأوزاعي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه خرج في سواد الليل فرآه طلح. عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيا طلح بن عبيد الله أيا عد وحاركي وحمد وصدا وبحي مركزو قرتي صعدك وقرتين عمر بن الخطاب هي مركزو تبقلي guri buu galay cumar bin khataab. Waa waqti habeennimo ah, waa ka baxay, haddana guri kare uu galay. Wuu ka baxay cumar bin khataab radiallahu canhu, gurigii dambe ayuu u weydaartay, waa islaal indhala ayaa meesha soo quududa. Dalxa bin cubayd allah waa tobankii jannada loogu bushaareeyey mid ka mid a. Suuri, miyaad garanaysaa ninkan buu ku yidhi? Asay tiri, mee ma garanayo. Xilligaasuu ii yimaada gurigan isagaa nadiifiya, isagaa raashikaysiiya, waxaan u baahanahay baan u sheegaa. Xilligaasuu habeen walba ii yimaada bay tiri nin kale. Waa cumar bin khataab radiallahu canhu oo ah amiirkii muminiinta waqtigaas. Qaar baa u haysta cumar bin khataab intuu ka talinaya baarakallahu fiik, markuu sidaa sameeli maargiisuu haystay. Saddex iyo labaatankan dowladood ee carbeed isaga haystay, Afrika qayb buu haystay, ilaa Faariiska Eeshiya marka loo ayuu qayb haystay. Aad mooday inuu xaj tawaafayo, waa gabar Kristana, waa ninka maanta dunida oo dhan u taliya bay tiri. Wa huwa aladii ghalaba calaa Kisra wa Qaysar, labadii boqortooye mid walba 4,000 oo sannadood ay dunida haysatay, waa ninka maanta ka guulaystay bay tiri. Waxaan uga jeeda cumar bin khataab marka aynu ka warramayno adeer tuulo buu haysan, dunida ayuu intii ka dhaqdhaqaaqaysay. Waxaa maanta la isku haysta bariga dhexe, dunida oo dhan halkaasay isku haystaa, waa ardul xadaaraat. Intii dunidu ay ka dhaqaaqaysay ayuu markaa mas-uul ka ahaa radiallahu canhu. Talxa baka bukaan shadiidan. Talxa bin cubayd allah yani waa ooyey. Acaharaatu cumar tattabicuhu, ma cumar bin khataab baad dabagelaysaa buu yidhi. Dee wuxuu gartay cumar bin khataab iyo qiimihiisa markaasoo iskaga noqda. Sida alimaam muslim uu wariyey abi cismaan uu soo wara saaray radiallahu canhu qaal, katba calayna cumar bin khataab radiallahu canhu wanaxnu biadrabijan. cumar bin khataab baa noo soo qoray annagoo adrabijan joogna buu yidhi. Markaas saxaabiga loo yaqaano cutbata binu farqad buu la hadlayay, innahu laysa min kadik walaa min kadi abiik walaa min kadi ummik ashbic lmuslimiina fii rixaalihim mima tashbacu minhu fii raxlik waiyaakum waltanacum wazayu ahli shirki walibaasu lxariiri kada fi kitaab tarhiib. Waxa uu yidhi cumar bin khataab baa loo soo qoray buu yidhi cutba bin rilqad oo kelmado. Culimmada riwaayadda qaarkood waxay dhaahdaan hal khabiisad loo odhan jiro xalwad ay sameeyaan oo nimanka beershiyanisku ay samayn jireen oo aada u macaan, ayaa saxaabi baa soo baxaya soo yidhi waniyo bal cumar bin khataab intaa yar u geey. Cumar bin khataab buu u geeyo, markaasuu cumar dhadhamiyey. Subxaanallah, de waa shay aanay hore u arag oo aada u macaan, waa nooc xalwadda ka mid a. Ninkii muslimka ahaa ee siday ayaa markuu ku noqday buu yidhi bahashii amiir almuminiinku uu ka helay buu yidhi. Waal wuxuu yidhi markuu cunayay baan arkayo markiiba hore uu cunay buu yidhi. Cutbata binu farqad ayaa isyidhi amiir almuminiinka maadaamuu bahashii jeclaystay awr dhan u rar buu isyidhi, suu awr dhan u soo raray.
intii hore waxay ahayd in yaroo intan leego la dhadhamiye ahay cumar bin khataab baa baashii lasoo hordhigay. Subxaanallah, rasuul war waxa lagua baxay hasan lagua baashii amiir almuminiin maalintii hore aad dhadhamaysa. Rasuul war alaabta intan leeg adrabijan dee marka loo eego dhul fog bay u noqonaysaa Madiina, oo gaadiidka ugu dheer waa faras, dee mudday qaadanaysa. War maxaa kalifay ee uu sidaa u sameeyey? Dadkii muslimiinta ee halkaa joogay ee gobolka adrabiyan jaan joogay, allahuma salli calaa sayidina muxamedin, miyay waxaan ka dharkeen? Asal yidhi amiir almuminiin, maxay ka dharki? Yaa heli kara buu ku yidhi ninkii muslimka. Lama heli kara buu yidhi. Dadka adduunka badan haysta unbaa waxan loo samayn karaa buu yidhi. Waa qaali buu markaa ku yidhi wadcigii markaa jiray. Cumar ibnu Khataab markaasuu kelmaddan qoray, wuxuu yidhi imaka celi buu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay inaan dhadhaminayn wax dadkii muslimiinta ahaa ee halkaa joogay ay ka baahan yihiin anigu cuni maayo buu yidhi. Isagana kelmadahan wuu qoray, innahu laysa min kadbik, subxaanallah, maaha dhididkaagii buu yidhi waxaad soo dirtay. Subxaanallah, waa raggii rag ahaa. Cutbata bin Farqad, ninka lagu leeyahay waa raggii rag ahaa iyaguna, walaa min kaddi abiik, mana hadhididkii aabbaha buu yidhi, walaa min kaddi ummik, mana hadhididkii hooyadaa buu yidhi. Ashbic ilmuslimiina fii rixaalihim, war muslimiinta waxooda ka dharki buu yidhi. Wuxuu cumar bin khataab diidayey aniga hay keenin gobol muslimiintu ay leeyihiin oo waxoodii ay ka baahan yihiin aniga hay keenin. Subxaanallah, imaaraadkan subxaanallah ayaa nin baa la kaxeeyey, shin yar baanu raadinayno, telefoonkan doolarka karsanaya. Soomaalilanta ciidda cunaysa boqorka casuubadihiisa ku filan 10 sannadood raashinka loo kariyo, mararka qaarku casuubada ay sameeyaan liba mishiinna soo tusaya. Waxaanu tagnay meel aan ka fogeyn weliba meelahay degan yihiin, magaalada Nalcayn la yidhaahdo, in yar baanu yaro dhaafnay meel aan masaajid lahayn oo waa saxraa desert ah oo aan biyo lahayn oo tangi yar meel yaallo. Marka anagu generator baan ugu baahnayn oo generatorkaanu islaaysoo eega. Subxaanallah, telmakaad aragtay ee waxa weeye elbriqsiga dee. Subxaanallah, arqaamta ay ka waramaan ee ama ay isticmaalaan ama dee dunida u yaalla ama iyagaba ma garatay ku baxdo ma wax aynu ka warami karayna. Yacni hoggaanada muslimiinta dee adan maxaad kuwa ka sii eegay innaga gudaheenna maxaa jira oo innagiiba ka waramayno waxa khudbadan keenay? Masaajid aynu magaalada gudaheedii aynu leenahay dadkeenna gudaheedii baa saqafkii, innagoo dadka qaarkoodna iyo mas-uuliyiinteena qaarkood iyo arqaamta laga sheekeeyey iyo qaabka loo dhaqmo iyo waxaasoo dhan aynu la socono. Baarakallahu fiikum. Waxa uu ku yidhi cumar bin khataab radiallahu canhu, wa iyaakum watanacumi wazayu ahli shirki, war waxaan idinka digayaa buu yidhi ina nicmada badsataan in ka baxsan walaaladiin. Waa dadka mas-uuliyadda haya wey. Ninka haddii ilaahay waxooga bisiinaa siiyey, waxa liyunfiq duu fi sacatin min sacatihi, waa inuu ehelkiisa wanaajiyo. Waxa lihi salladaadu ha noqoto caruurtaada iyo ehelkaaga iyo qaraabada iyo jaarka iyo ka warhay baa layidhi qofkaas. Laakiin waxa weeye qofka mas-uuliyadda hayaa dee adar waxa weeye waa inuu dadkiisa ka warhayo, ila mas-uuliyad baa saaran. Iro hilib oo iyagoo dhowr bilood aan hilib dhadhamin, Aba Cubayd Camir bin Jarrax, waa bays ciidano saxaabadii ay leeyihiin, ayaa in yarba islaantii u dhalaalisay Aba Cubayd Camir bin Jarrax. Markaa Aba Cubayda soo rawaxay isagoo ciidankii muslimiinta waa Shaam ka yimid,
islaantii baa tii maanta hilib yar baan loo diyaariyo ee waxaan doonaya inay maanta bal mudda ilaal hilib aragay hilibkii bay soo diyaarisoo markaasa wuxuu arkay inuu yahay ficlan hilib aada u macaan oo aada iyo aada u jilicsan waxay miyaad is leedahay muslimiintan aan maanta mas-uulka ka ahay qayb ka mida ayaa maanta intan helaysa waxay tiri maya laakiin dee khaalid bin waliid iyobay uga warantay hogaanka saxaabada rag ka mida anigu khaalid kumaan weydiin buu ku yidhi aniga mas-uuliyad baa saaran markaa hogaanka muslimiinta oo dhan isagaa mas-uul ka ah waxaan ku weydiiyey muslimiintan aan mas-uulka ka ahay waxaanad maanta karisay barhkood ma helayaan masay tiri maya waxaan ku weydiiyey qayb ka ma helayaan saddex meelood meel ahaan maya miyay helayaan dee tiro yaroo kooban baa awoodaya bay tiri wuxuu ihi haddaba iska daayo u qaybi iyaga intooda ugu jilicsan u qaybi waxaa la dhahay abaa cubayda camir ibnu jaraax sidii buu hilibkii kaga tegay low kaana abaa cubayda xayan lastakhlaftuhu cumar bin khaaab radia allahu canhu waa saxaabiga keliya ee uu yidhi cid ma maan weydiiyeen oo maan idhaahdeen ilan markii toorida lagu dhuftay cumar bin khaaab radia allahu canhu wuxuu u yeedhay lix ka mid a hogaankii ugu sareeyey saxaabada wuxuu ihi war nin iska soo saaray saddex cisho saxaabina wuxuu yidhi nimankaasi saddex xisho ha shiraan halkaa u fadhi buu yidhi haddaad aragto buu yidhi inay saddex iyo saddex noqdaan adigu dhinaca faree oo afar iyo saddex ka dhig saddexdaasi hadday diidaan saddexdooda madax halkaa kaga teg buu yidhi muslimiinta iyaanay khilaaf gelinina ragga sidaa la leeyahy waa kuwe waa hogaankii ugu sarreeyey jannada loogu bashaareeyey saddex xishaana siiyey buu yidhi adigu kama qaybgelaysid buu yidhi laakiin adigu albaabkubaad u taagnaanaysaa idan waa cali bin abi aalib waa dalxa bin cubayd allah waa siciid binu sayd waa sacad bin waqaas waa cabdiraxmaan bin cawf idan waa sacad bin waqaas marka abaa cubayda camir binu jaraax hadduu joogo buu yidhi lixdan waxbaba maan weydiiye waa saxaabiga keliya uu yidhi low kaana abaa cubayda xayan lastakhlaftuhu mabaan idhaahdeen lixdiinaasi mid iska soo saara haddii abaa cubayda uu nool yahay likulli ummatin lahaa amiinun waa amiinu hadihi lumma abuu cubayda waa saxaabigii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa waa saxaabiga keliya saxaabada oo dhan ay ku ururi jireen waa saxaabigii isku hayay khaalid bin waliid iyo cumar bin khaaab radia allahu canhu amar buu soo siiyey cumar bin khaaab asuu yidhi casil khaalid bin wlid radia allahu canhu caawana operationkii ugu cuslaa bay gelayaan warqadii buu helay waa khaalido ilaahay gaaluu ku duleeyey oo muslimiinta oo dhan baa marka uu seefta kor u qaado kor u qaado hadduu hoos u dhigana hoos u dhiga oo kalsoonidii mujaahidiinta oo dhan xataa saxaaba iyo taabiciyiinta oo dhan buu sitaa warqadii buu eegay abaa cubayda camir ibnu jaraax adigaa mas-uul ka ah oo ah wasiirka gaashaandhigga abaanduulluhuna waa khaalid bin waliid markii hore wakhtigii abuubakar isagaa wasiirka gaashaandhigga ahaa dee ugu sarreeya ciidamada muslimiinta khaalid bin waliid radia allahu canhu abaa cubayda sidaa u eegay muslimiintiina wuu eegay wuxuu arkay inaanay suurtagal ahayn in la fuliyo go-aanka cumar bin khaaab radia allahu canhu adan waxa weeye imanka kuwa maanta jooga haddii la yidhaahdo wadaadkii ka doona masaajidkii dee adar weysa soo qaadayaanuna isma weydiin maayaan subxaanallah maxaa ka dambeyn doono bay is weydiin maayaan subxaanallah te maasha adar waa inaad caqli ku yara darta soo maha haddaad mas-uuliyad hayso waa inaad dadka isku wada baaraka allahu fiikum ilaahay siduu khayr ku jira haynu afaji halka waxaynu uga ducaynaynaa gabadh khayr badan oo ingiriiska joogta gabadhaasi inkastoo inay lacagtaasi ina soo gaadhin way soo dirtay waxay u soo dirtay waxay ajiibtay khudbadan waa inagii jimcihii hore ay iclaaminay in la dhisayo waddadan masaajidka soo gasha j
jimcihii hore inuu eclaami. Marka runtii waxay tiri khudbadii baan maqlay, $1,000 bay soo dirtoo waxay tiri $500 waxaan ku darayaa inantaasi magacayga ha sheegna, bay tiri dawga cad $500 waxaan ku darayaa waddada masaajka xoolaadle, ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dembiga waalidkeeda ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada ilaahay ha u fudaydiyo, waddadaasi ha laga qayb qaato. Ninbaa xadiiska Muslim baa wariyey ayaa janno galay, muxuu ku galay? Laan waddada sidaa ku soo ah ayuu leexiyey. Binama rajulun yamshi wajada qusna shawqin faakharahu fashakara allahu lahu waghafara lahu. Waddadii unbay yani wuxuu arkay laan sidaa ku soo ah wuu leexiyey. Hadda wuu jaray buu odhan xadiisku. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey, ninkaa Ilaahay baa mahadiyey una dembi dhaafay. Laanta uu muslimiinta sidaa ku soo ahayd uu sidaa u leh. Bal haddaad dhagax ka qaado ka war $500 intaasoo mitir bay dhisayaan, dee qofka dhisa maxaad u malay? Subxaanallah. Marka baarakallahu fiikum. Waxa weeye waddadaasi culays baynu saaraynaa inta ka horeysa Ramadaanta, waqti baynu haysanaa si ay nagu dhisno. Waxa weeye qofka ka qayb qaato meeshaa hablaa bilaabay iyagana ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxa weeye la qabto, dadkuna ha ka wada qayb qaataan. Marka baarakallahu fiikum. Qof walowba haddaanad wax haynina, qof baad garanaysaa xidhiid leh, aad xidhiid la leeday, dadku ha ka qayb qaataan. Baarakallahu fiikum. Ilaahay siduu khayr ku jiraa inuu waafajiyo.